ahaato noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, iyo Suldaan Seraar oo ruxay. Xafladdii xalay ka dhacday Gothenburg ee waddanka Sweden, halkaas oo uu ku marayo tuur qaaradda Yurub oo dhan. Suldaanka geeska ayaa habeenadii ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa halkaasiyo dalka Jarmalka oo uu shuuyo ku soo qabtay kuwana oga baaqdeen. Haddaba daawade, intaana barnaamijkan u gudagelin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa haddii ay tahay booqashadaadii koowaad ee aadna soo booqato, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran. Haddii aad hore noola joogtana, ku soo dhowow muuqaal cusub. Sidaad la socotaanba, Suldaanka Geeska ama Suldaan Seraar ayaa wuxuu ku marayaa socdaal dheer dhammaan qaaradda Yurub, weliba aan idhaahdee meelaha ay Soomaalidu ugu badan tahay sida Sweden, Jarmalka, Finland, Holland iyo weliba aan idhaahdee waddamo kale oo badan ayuu ku mari doonaa Suldaan Seraar. Suldaanka ayaa ku guda jira socdaalkiisii qaaradda Yurub, halkaas oo uu xalay ku sugnaa magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, halkaasoo xaflad heer sare ah uu ku qabtay. Weliba meel kale istaago ayaa la waayey, sida inkaga muuqata muuqaalka. Haddaba daawade, Suldaan Seraar ayaan dhihi karnaa waxa ay reer Gothenburg ama reer Sweden ay ka mayreen ceebtii ama fadeexadii yartahayd ee kasoo gaartay dalka Jarmalka, halkaasoo lagu ilowsiiyey xalay xafladdii ka dhacday Gothenburg, halkaasoo taageerayaal aad u badan iyo weliba dumar aad u labisan ay soo buuxdhaafiyeen, walow dadka qaar ay u suurtageli weysay in ay hoolka soo galaan maadaama uu buuxdhaafay dadkii la rabana ama dadkii loogu talagalana uu ama in ka badan ay soo gashay xafladdii xalay ka dhacday Gothenburg. Sidoo kale, Suldaanka habeen ma nasanayo, caawada ayuu wuxuu ka tumayaa ama xaflad waxa uu ku qaban doonaa magaalada ama aan idhaahdee Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Socdaalkan ayaa waxaa horboodaya ama hogaaminaya mishiinka qadka dhexe ee fanaaniinta, waa DJ Sober, halkaasoo xafladdii xalay uu si weyn u shiday. Waxaa la xasuustaa DJ Sober in ay tahay magaaladiisii uu ku noolaan jiray, halkaasoo cawadana lagu qaban doono mid ka sii casriyeysan caasimadda Stockholm. Waanu arki doonaa, waynu idinla soo socodsiin doonaa wixii kusoo kordha. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Intaan dib hawada u kulmi doono, waa bahda shadayra filmi soo idin leh. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Noloshu idin maciisho.